dhismaha wadada cad ee isku xiraya Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa u socda si habsami leh iyadoo gudida gacanta ku haysa dhismaha wadadani ay Salaxley ku soo mareen kormeer ay ku indhayndhaynayaan sida ay hawshu u socoto kormeerka kadib xoghaye Faisal Maxamuud ayaa ka warbixiyay halka uu marayo wajiga saddexaad ee wadadani sidoo kale waxa isna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gudida wadada cad Sheekh Maxamed Cali Geedi isagoo bulshada ugu baaqay inay si hufan uga qayb qaataan dhismaha wadadaasi waxay soo bilaabantay wadadani 22kii bishii hore ama bishii 7aad arratuulku sida maanta bil iyo maalin baynu ku mareynaa arratuulku maanta 4 km oo xagga Salaxleya iyo 7 km oo dhanka qol cadeya 12 km baynu mareynaa oo hadda la dhigay sugayay in la kala bixiyo la garaaco la rusheeyo si loo maro qorshuna wax weeye ilaa iyo in guuxa waa 20 km ka kale in aynu dhamay ku dhameystirno arratuulka hadii la ka dhigo marka damaanad dabadna la saaro daamurki qorshuhu saas weeye waxay u baahan tahay oo sameeyay de gudida sameeyaysay dadku ma qaaraanka laga urinay khaasatan waxa ugu farabadnaa dadka beesha ayaa ugu farabadnaa laakiin dad kale oo muxsiniin oo ku darsaday iyaguna way jiraan dawladda qudheed way ku darsatay cid allaali cidii ku darsatayba waa u mahadnaqaynaa man laa yashkuru nnaas laa yashkuru illah waana u ducaynayna ilaahay waxaanu ka baryay inuu ka abaalmariyo wadadani waa waqaf weeye geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Caqil Cabdirasaaq Askar iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka uu jidkani maraayo wax koobi karaaba ma jiro waa shayga keliya halbowlaca ummadda waxaan ulaan ciddii wax ku sadaqaysatay iyo ciddii qabanqaabadan leh iyo ciddii wax ku qabatayba boqolkiiba boqol bay mahadsan yihiin dadku dee uu iska gaaxday xaggidanta guud marka waxaanu idinka codsanaynaa si wadadaasina ay noogu noqoto wada dee shaqaynaysa gudidaasina aanay u niyad jabin idinkuna dee ifkii aakhirada baa ka faa'iidaan mar haddii dadkiinu faa'iidaydna waa idin faa'iido aakhirana waad ka faa'iidaysaa dadkaagi horaad u marinaysaa deelahay iyo aadimihiisi baa ka farxinaysaa qofka lacagta wax kasoo bixiyo marka waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa sidii dhagaa furnayd awal wax noogu soo dii jirteen inaad noogu soo dirtaan oo weliba imika waxaa la galay waa bankii wadadii hore iyo wadadan banku way kala qaalisan yihiin qof walooba intii aad bixisay waxaan kuha codsanaynaa inaad weliba soo laban laabto 12 kilomitr ayaa hadda inoo yaalla qool caday iyo Salaxleyn waxay isku jiraan 20 kilomitr waxa inoo haray waxay noqonaysaa 9 kilomitr oo carkaawada la dhigayo laakiin intaan taas la gaarinba waxa loo baahan yahay in tan aynu dhignay la kala bixiyo la garaaco la rusheeyo oo ay noqoto wada adag si marka ay baabuurtu u dulmaraan daamurkiina loo dhigi karo arratuulka go'aanaynu haysanaana bidmillaahi kariim sidaan rajaynayo inuu gaaro inuu guuxa ayaan rajaynaynaa xukuumaddu way ka warhaysaa wadadan dhismaheeda iyo waxa imaka gacanta aynu ku hayno dadaalkeennana way arkayaan waan jecelahay insha allah bidmillaahi kariim intay socoto wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka waa shaqadiisa gacanta lagu hayaaye inuu yimaado intaynu shaqadan gacanta ku hayno insha allah bidmillaahi kariim si xukuumadda warbixin ufan uga siiyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin xubnaha guddiga horumarinta wadada annagu dowlad hoose ahaan iyo degaan ahaan ba anigoo ku hadlayaa afka dowladda hoose iyo afka bulshada reer Salaxleyba waa idin barbar taaganahay waa idin soo dhaweynaynaa wixii taalka iyagana waa idinla qabanaynaa mar walba waxaan rajaynaynaa insha allah bilaahi kariim si aanay guddigan inooga moral jabin dhammaanteen qof walba waxaad bixin karaysa inaad bixiso si ay shaqadii noogu socoto Tagal Cabdiraxmaan Axmed Horyaal TV Hargeysa.